yes. Markay imaato ragga naagaha qaba, waxaad u malaysaa inaysan nin naag qaba uusan la haysta ahayn, inuu daanyeer ahayn. Daanyeertu la haystay aadaan. Rag baa naaga qaba, lacagtoodana hal xaba aysan u dhigmin. Haddaan kuu sheegaya, rag baa naaga qaba, lacagtoodana hal xaba aysan u dhigmin. Naagta uu qabana ay ka shaqaynaysaa sidii uu cayrku noqon lahaa. Inaad naag qabto micnaheedu maaha inaad malaa'ig qabto. Daanyeer haddii aad tahay oo aad naag guursatay, la haystaad noqotay. Yuthink inaad tahay nin caadiya, xaajiyad iyo xaajiyad la'aantoona barada, haddaad daanyeer ahayd, la haystaad isu bedelaysaa. Mentalitiga badanka naagaha ayaa aaminsan yihiin marka nin qabo waxa waaye dhaqaalihiisa dhammay naag kale uu aadayaa. Insecurity hoose wada qabaa naagaha soomaalidu badankoodu. Okay, nin ahaan waa inaad ka taxadartid. Haddaan kuu sheegayaa, waa inaad ka taxadartid dhaqaalahaaga xataa haddaad naag qabtid. Yes, naagtaada bil waxay u baahan tahay sii, laakiin limid ha yeelato, limid ha yeelato. Sababtaan saa kugu sheegayna waxay tahay rag baa jira maanta naag hayn, ciyaal hayn, lacagna haynin oo isla sheekaysanayo.